shirku runtii si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey muxuu ahaa in badan hadilmiyey lagu noonooday si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, waqtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto runtu ay hadilmi la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aaweed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Soomaalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankoo dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beelo mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen mada inay iska leeyihiinuun, waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen sida keliya wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaas maa lagu gaari karaa. Wax la khasbayaa ma jirto, laakiinse runta in la wada eegiyo, danta la wada eego ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee meesha ku jirta. Marka aniga waxay ila tahay qof hadilmiye wanaaga iyo yuhuun hadilmiye waddanka doonaya qodobadii lasoo hordhigay dadweynaho dhan dadka Soomaalilan dhan ba hadilmiye loo soo jeediyey dowladdu ka mid tahay, waxay ila tahay inaanay hadilmiye muxuu ahaa dantu ku jirto in la wada eego si wanaagsanna hadilmiye laysaga fahmo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadilmiye muxuu ahaa faras biyo waa dul geyn kartaa laakiinse kuma khasbi kartid inuu biyaha cabo, laakiinse farasku hadduu ooman yahay waxaad og tahay inuu cabayo biyahaas. Maanta Soomaalilan waxay u ooman tahay cadaalad, midnaan, midnimo iyo hadilmiye lahaansho la wada yeesho hadilmiye waddanka ayay u baahan tahay. Taasaanay u wada ooman tahay nin xukunka haya iyo nin aan hayn baa u wada ooman tahay. Kolkaas aniga waxay ila tahay arrintaasi inay noqon doonto mid hadilmiye muxuu ahaa cid waloo doonaysa waddanka horumarkiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa horumarkiisa u baahan ay doonaysaa inay hadilmiye aanay iska dhagatiri doonin arrintaas. Wallaahi dee waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eegayo yaa isoo iman kara imanka hadilmiye sungaa jirta beela hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha imanka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ila meeshana hadilmiye laguma shirayna waxay ahaydun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajooda hadilmiye meesha kuma jirto, waa wada xaajoodka beelaha Soomaaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbeynayo beelaha qaarkood inay si gaara su haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay dee qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dhan inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmiye xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geedaama waddanka hadilmiye muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.